dowladda Itoobiya ee federaalka ayaa ku dhawaaqday inay si dhamaystiran u aqbashay oo ay hirgelinayso heshiiskii nabadda ee lagu dhammaynayay dagaalkii xuduudda Eritrea iyo Itoobiya. Itoobiya waxaa kale oo ogolaatay natiijadii ka soo baxday guddigii loo saaray calaamadaynta xuduuddii la isku hayay laga soo bilaabo sannadkii 2002. Guddiga ayaa Eritrea u calaamadeeyay deegaano ay ka mid tahay magaalada Baadhame. Arrintan ayaa soo afjaraysa ismarinwaagii ka dhexeeyay Itoobiya iyo Eritrea, dagaalkaasoo noqday kii ugu dhimashada badnaa Afrika sannadkii 1989. 70,000 oo qof ayaa ku dhimatay dagaalkaasi intii uu socday oo ahayd muddada 2 sano. Labada dal ayaa colaad xoogan ay u dhaxaysay tan iyo waagaasi. Itoobiya waxay diiday inay aqbasho natiijada ka soo baxday guddiga xadaynta xuduudda oo qayb ka ahaa heshiiskii la gaaray. Natiijadii ka soo baxday heshiiskaasina Itoobiya way diiday inay ciidamadeeda ka saarto dhulka lagu muransan yahay. Eritreana waxay ku eedaysay Itoobiya inay xoog ku haysato dhulkeeda. Eritrea waa inay qaado tallaabo noocan oo kale ah iyadoon wax shuruuda ku xidhaynin, ayna aqbasho baaqeena si loo soo celiyo nabaddii luntay ee labada dal ee walaalaha. Waxaa sidaasi lagu qoray bogga Facebook ee xisbiga talada waddankaasi Itoobiya haya ee EBRDF. Eritrea ayaa diiday inay wax wadahadala la gashay Itoobiya ilaa ay ogolaanayso shuruud la'aan natiijada ay soo saareen guddiga xuduudda ee loo xilsaaray. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ballan qaaday inuu nabad ka keeni doono dalka Eritrea marka uu xilka qabto. Haddii Itoobiya ay ciidamadeeda ka saarto xuduudda lagu muransan yahay, waxay taasi muujin doontaa sida Itoobiya ay uga go'an tahay nabad ay kula noolaato dalka ay dariska yihiin Eritrea. Go'aankani ay qaadatay dowladda Itoobiya ayaa imaanaya wax yar un kadib markii waddankaasi laga qaaday xukunkii degdega aha, kaasi oo ay ilaaleen baarlamaanka dalka Itoobiya. Lama oga waxa ku dhaliyay dowladda Itoobiya inay xilligani aqbasho inay ka baxdo dhulka ay xoogga kaga haysatay dalka Eritrea muddo 12 sano kadib. Eritrea ayaa ka go'day Itoobiya 1999 kadib dagaalo ba'an oo ay la gashay xukuumaddii waddankaasi xoogga ku haysatay ee Mengistu Haile Mariam iyo tii ka horreysay. Ugu dambeyntiina Eritrea waxay noqotay dal madax bannaan oo leh calan gooni ah.